جنرال جلال إن إما كواد أكتايو إن سوماليا وحكا سعطا إن دورشو إن كان مامل قبل ديدا أدقونا إنتي دنبي إن وحاد شوكتي إن قرعيليا لوسا مرعب بل إيه ورنسي ما دورك تعريف هاسي هدي وحلا دورانا وفعنا لهايد دورشو لكن شروضة إلا هاي لكن مركي شروضي هي انتلا الدوام مارو وحدنا لقادنا مصق ماصق إيا باع إيا وحقا داش إيا لالوش لقادنا وهاشي ونحر بيليس وحي صوبحا هنا ضد dalka iyo dadka aan faaciya ma noqon doonaan wax dhibaatada dhibaato ku sii kordhiyeen oo aanay marka waa jira doorashadaas oo ka dhacay 6 meelood oo loo bixiyay federationka maaragtay xubna kamid ah federationka lagu sameeyay qabiilka wasalli qabiilka looga dhigay ayaa maaragtay waxa uu noqday balaayo iyo wax daran markaas la leeyahay xuduudaha loo soo hada dadka Soomaalidu raas isugu dhex jira xageed xuduudo u doonta waa waxa gaalka ay ka socda 1 km square ma dhama dad badan waxay ku doodayaan in arimaan maamul goboladeedana aad saad imika carab ku dhufatay qabiilka ku dhisan ay uga sii dareen boo Soomaaliye si kala qayb qaybiyeen maxaa xalay aad isleeyahay markaas waa laga bixi karaa taa halka ilaah baa og laakiin anuu waxaan isleeyahay wixii ciladaha oo la arkay in laga noqdo oo kamid yahay federationkaas qabiilka ku sareysan qabiil waa wixii Soomaali halkaan dhigay hadii maanta institution laga dhigo wax way kudkiyo kaba loo talay marka kaas inta uu socdo wax hagaaga yamale Soomaaliland badim ka joogta Hargeysa aanay Soomaaliland iyagu sheegeen in aanay ka mid ahayn Soomaaliya ay yihiin dawlad madax banaan oo in xurriyadoodii 22kii Juun 1906kii ay la soo noqdeen in laakiin way jiraan shakhsiyaad aaminsan in midnimada Soomaaliya iyaga la faantoodii marka waxay leeyihiin labadii Soomaaliya Israa'iil baan anagu markii hore federaalkooda aaminsanayn laakiin federaal 7 maamul goboleed ka mid noqonmay inoo iyaga laftooda sii fogaaday taas aad aragtaa ma federaal kan waaniga ku sheego asaga iyo waxa wada waa qeyr malaha aad iyo aad u falxun yahay ninkii iska diidaahona waxaan qabaa inuu san gifin oo san qalad sameeyna oo wax sax ku raadlay marka halkaan waan ogahay inay xurriyadooda ku dhawaaqeen wixii la soo noqdeen laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa in Soomaali isku soo noqoto oo wada joogto lama kala maarmo hadii hadda halkaan una ma aragtay saanay noqotay xaggana lix baa oo qaybiyeen markaa wala maxay noqonayaa waa lix bari wax kasta eeman kara marka in cadaw la iska kaasho in la isu gurmado waxa soo dhan ayaa loo baanaan la ma dhacayso mid walba hadda waa la qabsaday badiyaa laga qaatay wixii la qaada wax isdaafay karamaa wax wanoola karamaa